mataqaanaa idaacad war haddii ay mushaahidiintu qabsadaan muqdisho wax kasta laga furayaaniyo waana caasimadda Soomaaliya waana si aaminsanaataa waddanka Soomaaliyeedna aan la kelin horta dadka aamin laakiin filan yaro oo mataqaanaa inaad eegto heel maxay ka qotay meesha maxay saa u tahay maxay nabad u tahay halkan magaalka oo socda waxyaalahaas oo waxyaalaha ku qaadan jireen nimankii Mooriyaan marka waxaan la yaabaa rag waaweyn oo gala oo khiyaara sidaa u fikiraan waa waxyaalo laga yaabo sida ninka la yiraahdo shirka oo kale ana wax ku dhacay garan waayo bariyahan waa isbedelay ninkaas waxaad garteen ma marka waxa loo baahan yahay rag khiyaara oo 400 oo qof dhaween hadda waxyaalaha dadka ku sheekeynaya ee calaacalka waa inay mataqaanaa aad ka ilaalisaan qolkana waa inaad loo sameeyo meel gooni ah oo dadka calaacalka u yar badan iyo mataqaanaa kuwa soo cawdi iyo meel ku yar sheekeeyaan ayaa la fahmaya laakiin 400 oo meesha ku jirta in korkooda lagu calaacal loo baahno ana sidaan aaminsan aad baan anu nimanka mujaahidiinta u taageeraa ilaahay ha dhowre laakiin khaladkooda waa in meel gooni ah lagu sheekeeyaa laakiin dadka dhexdooda lagu sheekeeyo taasaan anu aamin laakiin sheeko la yaab lahaan caawa dhageystay nimankii Ugandayska ahaa ciidii baa ka soo horjeeday hawayaankii Soomaaliya ku noolaa marka ninka aan aqal yarayn bala yaab meesha hawayaankii ciidii ay ka dirirayso adigu xageed joogto ilaahay ilaahay ku karaamay gaar xunoo ka soo orday mataqaanaa Ugandayska waa nimanka ugu xun waa niman xun oo muslimka lagu adeegsado waa nimankii idil aamin ninkii dhijay hada taariikhda taqaanaan nimankii kristaanka ay loo soo adeegsaday bay ahaayeen haddana Soomaaliya la keenay dalan kristaan ka dambeeyay marka Mareykanka ay nimanka leeyahay in Fransiiska waxa ka walwalin waa Soomaaliya ay wax allaala waxay u hayaan malaha Soomaaliya ay burburtay jeceliin in si burburiyaan bay rabaan waxay hadda doonayaan waa labadii nin laga aftuurtay Soomaaliya oo dhan labada nin baa ayaga uga qiimo badan wali bille labada nin baa uga qiimo badan Soomaaliya shaqo kama laha wala shabaab wala Soomaali nooc doonaha Soomaaliya iyagu ma kala jecel muslimku inuu baaba noqdo bay jeceliin marka baraadayaal iyo walaal inaad xisaab wax u aamintaan baa loo baahan yahay arrintiina inaad ku dhaganaataan waxa aad taageertiin ku dhaganaada birta maalin had yaa arkaysa ayuu hadana idinaba yaacay oo idinahay ninku waa wadiniin gaalana arkaysa waa ilaahay baa quraankiisa ku sheegay dadkan waa colaad fog bay noo qabaan gaalana arkaysa marka inaguna inaan qabiil iyo inaan mataqaanaa ninka gobolkaas ka imaaday gobolka Shidigan muxuu gobolkeena uga dirirayaa al-shabaab loo dhiibay adeerka iyo waxyaalahaas inay ma soconayaan nimankan mujaahidiintana waxa ma qoraan waxa qoran ma waa laga gudbay waxaas niyow wixii 91kii iyo Soomaali soo burburiyay baad ka sheekeynaysaa oo nin loo sheekeynaya uu leeyahay adeerka waa in loo dhiibaa kursiga hadii kale waxa ma soconayaan shacabkii muqaawamada ama ramaan hadaan malaha ribini hadaan adigu ribin malaha waxaad u maaysan inay ribin shacabku waa ramaan shacabka la'aantiina nimanku ma socdeen waana si ogaateen shacabka la'aantii ma socdeen shacabku waa kuwa biyaha siinay shacabku waa kuwa ay mataqaanaa Itoobiyaanka ay ka saaray la soo shaqeeyay nimanka wadaadada maantana way ka saarayaan ilaahay insha Allah anigu nimankaas aad baan uga dambeeyaa waan jecelahay laakiin khaladaadkooda waa iska anu hadda waan dareemayaa khalad inay leeyihiin laakiin khaladkooda waxa weeyaan ayaga saxaya waa in lagu waaniyaa in meelaha laga sheego ma insha Allah saaxiibayaal yani in ku dheerayn maayo iska soo qabsado qolka dad badan baa ku jira aad baan u mahadsantihiin dhageyna furan ay ugu dhageysateen salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh